online. Sasa na. Huwag na lang makakata. Puan. Saan? Yeah. Okay. Salamat alay po. Kuli ba ay salamat po sa paubo sa sujuhin ay yung nga ka siya hawa ka. Mga sa hawa ay hindi ko ay sulo. Hindi ko ay sulo. Marko rin kasuh ay kasi kaya na amat po sa suso at ay alhamdulillah marko rin ang tutifi alam alam marko rin siya pala yung kapsamay. Dadku yun nisuri wiye. Marka awalaya na kasuhi ay ajibu ili marko rin dadku ikaw lihan jirin ba iska makasay lakin anay gabunti wahi ajibu o musiba ah o an kasa yani lakay wakurhi o dibatu dumarka ukeen taragal ukeen to dhalinyarada dhalinyarada u Soomaaliyeed aad u bahdishay marka horbay hormaysanaysaan geedkan marku jirteen Soomaalida dadku ixtiraamaya hargeysa waxay ismariyaan ba laakiin hargeysa keliya ma aha keliya bahalka waxaa laygu yiri gacmaha lagu radsadaa waad arkaysaan ila tahay aamina si fiican ay tahay qabanaysa keliya bahasha waxaa laygu yiri maanta inaan reposaasood ah oo dukaamada kiimikaada daba ayay soo siiyeen primary training hadduu ilaahay mabo waa oxide waxaa loogu talagalay bleachkan waxaa lagu dhahaa tinta ah waana dadka inta badan waxay yaqaaniin waa biyo casas baan dhahaa marka bahasha waxaa haddii aad ku shubti maradayda hata marad way googo-aysaa marka qofku markuu ismarinaya markuu ismariyo bacratan buu saas ku xiranaya fiiri ilaah waa idinku daaya tasawa qisa aad mu'min u ah fiiri ilaa halkaas fiiri saas qofku is oranaya fiiriya hadhowna markuu tan dhamaysto tan kalena qofka imaanaya wuu gelinaya kabacdina markuu dhamaysto lagu gashanaya ka warrama marka dadka baraska ku dhacaa bilijka lagu hadalka wiiga noqda dhaha dhalmoodad dhibaatada dhulkanta dhiciska bahashaas dhibaata u keeda bikaas dhiiggeeda dhacday ninka maanta sabti markii walaal waad ogahay laakiin iyagaa doonaya marka hataa maqasheyn bacwaan isku radiya arrinta ah waa run ama beedel mood jiray waa rumaysan kariba marka bacdi labaad dhabaataa marna labada lugoota la geliya marna gacmaa la geliya ama shoog baa qaada runtii waa rumaysan kariba marka ilaa arka arrinta boosaasa waa maaha waqooyi ma joogan waqooyi laakiin dadka soomaalida waqooyi baa waxaa la yidhay naag iyo doqon baa madow laakiin reer qoriguna waxaa ku dhahay naag iyo doqon baa madow marka arrintan waa arrin u baahan in dadka laga wacyigeliyo oo ah hadda anu bahasha waa ka baqayaa ma aqa sida loo faraxataa laakiin ninkii ugu yiri haa ninkii ugu yiri waa bahashaas mujeeda hadda hadaa maradeeda ku shubo aysid way googo-aysaa ukeedana iska badaan ma ubsan karti bikaas waxaa dareemaysaa dowqad adag iyo ur badan bay leedahay bikaas caagadii weynadi maanta ninkii ugu yiri walaal caagadaa lagu shubaa maxaa lajir qofkana wuu marsadaa marka uu rabdana saddex saacadood mise afar saacadood ugu cadaana aduu qofku wakti dhow isku bedelaa marka haddana maqashee kisa intuu wiil aroosay gabar afarta kad leh waa arrinta runan weeya waa serious arrintan maaha arrin kaftan leh bacdina waata bahasha bleach kana waata waa bleach biyaha lagu shubo dee waa isod waa 13 volis 19.0 waa arkaysaa ba ila tahay waana halka hadda akhrisaana hoosta ahna waxaa ku dhigan waa isid yacni ma ahan waa isid cad oo ah loogu tagal cosmetic isid oo ah timaha ah laakiin iyagu boodiga u isticmaalaan marka naagaheed inaa aragteen cimrigooda uu degdegay wajiyaha haaraha leh ana waxaan u bixiyey istaarka soomaalida u bixiyey haaraha waa istaar subxaana allahi cajiib ah marka bal ila arka inaad ereyaal haddii ilaaha idmo marka reerha geysana waxay dhaheen anu qooya dhan baan ahay hadiisa keliya maahan boqoniya naag baa madow laakiin bacyaha maqasheen inay kaftan tahay oo dad badan aysan rumaysnayn safiya idin keenta $1 iyo half baa kasoo bixiyay maanta inaan laydin keeno kana $1 baa laydin soo siiyey marka mintiidina lacagta ka qaata mintiyaan bay sheegay iyo eego oo iyo soo celi bikoos dadka iibsanaya marka bacyahaasna muddo badan baan wadanaya bikoos ma rumaysnay laakiin waa kaas leetaytay guys it's so funny shimprolada dheer xataa garabkii macaashiirku cadaanaya inta kalena madowaadisaa look at reality wa it's so funny guys thank you I love you reposa so thank you so much.